waxaa maanta lagu caanashubayaa suldaanka guud ee beelaha lixda shiidle suldaan cali islaaw ciise islaaw cumar caanashubka suldaankana waxa uu ka dhacay tuulada banaani oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada tani jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle caleemsaarka suldaanka beelaha lixda shiidlo ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonnada gobolka shabeellaha dhexe waxgarad siyaasiyiin dhallinyaro haween aqoon-yahaano barbaarta gaashaaman iyo marti sharaf kale iyadoona goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay soomaalidu caan ku tahay ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada siyaasiyiinta iyo waxgaradkii ka soo qayb galay caleemasaarka nabadoonka iyagoona soo dhoweyn u muujiyey islamarkaana dardaaran u jeediyey nabadoonka cusub suldaankii gobolka waa kan suldaan cali islaaw ciise islaaw cumar idinka miranbasuldaanow kii la mahadiya allah kaa dhigo kii dadka iyo dalka u roon allah kaa dhigo kii bilcaanta iyo barbaarka u roon allah kaa dhigo maanta in lagu mahadiyaa la rabaa bacnaana ku jirtaa ilaahay kula garab galo cabdulsalaam maanta farxad weyn waaye oo maanta noo soo hoyatay waaku cusuboo noo baryi waaye waxaan leenahay kii la mahadshay oy shiidla ku nagaatay shiidle xaqeeda oo ilaahay gacanta uu soo geliyey allaha kaa dhigo waxaan maanta rajaynaynaa waaga cusub inuu noo baryey sidii aragtidayna tahay oon riyadayna ahayd oon dhowr cabo ogu riyoonay maanta riyadii noo ilaahay noo aqbalay waxaan jecelnahay madaxweyne cali guudlaaw xuseen suldaankaa cusub oo lixda saldanada shiidlo oy soo caleema saaratay siyaasigiihii shabeelle ayaa gacanta ku haysaa waxaan kuu sheegaynaay inaad la shaqayso garabkaada allah galo wabilahi towfiiq maanta waxaan idinku soo dhowaynaynaa duubistii suldaan cali suldaan cumar suldaan ciise madashaan sharafta badan leh oo qaayahan oo qaymaha leh oo aan iska soo qayb galnay oo suldaanka lixda shiidlo ay ku duubahayso annaguna waa ku mahadcelihin waa ka mahadcelihin ay noo sheegtay annaguna waa qaadannay ayaguna waxay duubteen suldaan annaga haddaan beeraha kaleetoodnahayna waxaan qaadannay anukuna inay suldaankaas duubteen anukuna qaadanno beeraha soomaaliyeed oo suldaan yahay waa u hambalyaynay waana kula saxeynaynaa waana u hambalyaynay xafladda inta soo agaasintana ajri xasana allah ka siiyaan leenahay xafladdan quruxda badan ee lasoo agaasinay beelweynta shiidle waa soo dhawaynaynaa waana ka mahadcelinaynaa waxaan leeyahay suldaan cali isnow ciise waa maanta caleemsaarkiisa waxaa dhici karto haddii oo suldaanna laga bedelo suldaankii la bedelay xoogaha naftiisa inuu qarquurqo suurtagal waay dadkaas iyo beelahaas oo baaxadda dheer oo lagu dhiibay waxaa lagaa rabaa si cadaaladda inaad ku soo dhawayso dadka diriskaada e kuwa lagu dhiibay nafta waa la rabaa inloo cadaalad falo suldaan cali waxaan kaa codsanayaa inaad midayso aad noqoto midayse mideeye ee aysan noqon bahashu wixii aan soo aragnay oo kale waxaad tahay haliyey waxaad tahay nin jaamici ah waxaad tahay nin dhallinyaro maashaa allah waxaana rajaynayaa inaad wax badan ku soo kordhi doonto lixda shiidlo sheegi karo alaa loo sheegay suldaanka waxaan ku waaninayaa waxaa saaran xil weynaa saaran waxaa la rabaa inuu waajibkiisa xilnimo oo si daacad u guto oo qabiilada joogto gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan hirshabeelle iyo degmooyinkiisa inuu isu keeno wuxuu suldaan u yahay ummadda ku nool hirshabeelle boqor cismaan nuur dhuu oo ah boqorka beelaha lixda shiidlo
او مدشا كهدلي ايا يري سدتان سلطانو وحي كودي بتاي شيدلو سلطانة داي لهذا يكودي بتاي وحان كاربنا امانة دان كودي بناي سيدان كو اميني ادنا ان ادنا وكل سوناتي تكو شيدلو مانتا وحب بدن حقوق بدن اكودنسان او كودنسان دقمله قبله مال والباله كردون سن وحان كاربنا ننكي شيد له قانك وقبت إناد نقطة أي مدني من كوه قامية بلوين تصوماليات أي درس كنولا أي حق أي حقوق نقوله إن حق هذا أي جنة لقاهله أذا جن حق يكون له هن كاهلان أذا جن كات له هذ ودونت هرتين تاسن كوه دعهنا سلطان علي اسلاو عيسى اسلاو عمر او سلطان كعصب اي بيلها لحد شيدلو ايا وعد كو مري انو بيش لحد شيدلو كل شقين دونو سي عدالة دا مالنا واي ديبتين اني كان اهل او حيدك اي ديبتين انا انو حان بلان قادا ان تحكموا بالعدل انو عنا عدالة اللي يقو حكمو واذا حكمتم بين الناس مركا اسو قد ستين او لحدين الضوض اي بوقي مادان انو عنا عدالة اني يهرقوا انا اقو حان كمي قاها بهذا قرصورك كل تشريع والقانون كسب بحي ما دام نير أن أهي وعن جراي أفرت لي الحسن جراني طوات لي شن تيام بشتي بركة وحان يجي بعها نتلا دينا وبعها نهاي إذن كان معنا هني جسور لح بحي واسكون مو قناي أذ وين إمكاني وإيجادين يا طوات نجر مكسور لح بحن يا لح نجر كمسور لح بحن وإذن كده حد يرجع قرب إذن كقرب إذن قرابه هو جان ك دت يا كم مكان هداد إذن كإلا قبتين أنا قديارا أن أهي وإذن دعينا وإذن دعينا شيلو مثنمو توفيق مثنمو توفيق ضد داخ دولة ضد داخ دولة عافمات عافمات إذن دعينا علي تلي عبد الربيعين الشبيلة الجوهر كو كان بريمير بانك فإذوين كبريمير والد وحا كمدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account ka kulaheen bangiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha wax barashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo mastercard kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet